عبد الحكيم عن ميادن مملها جود الدكسية today أو فرين ودراية أرضي دا وحكة برتا الدكسية دا سي today قارهان أرضي دا فصلة اللحات تضباط يسديدات يا أرضي دا سنة كني فن فور ككشرة وعنوش جاي إن عشرة دي أي سكول ككل يقل هين ما دام أو الله فصحي مدبلة أي كلاس عندنا عشرة دو دا تلفزيون كيستار أو أي سكة شدين سكول ك today مملها أي وحوش جاي إن سديد دا يبركة صباح نمو أرديدا فصلة اللحات الضباط يسديدات أي وحكبران دونان أرديدا كلاي فنفور كنا أي طبانك يبركة إلا اللبية طبانك يبركة أي عشرة دا هل كاسي كاقادان دونان عشرة دا أي وحي كبلامي دونان مالين تاربعة دا أي تضباط كن يأينو كوشي نو عبد الحكيم علمي آدن مامله قود يسكول كتودي وفافاهين أي وحولي دمان وحنال كان فرين وقدر أياه ardayda wax ka barata dugsiyada today schools ee oo ka bilaama KG ama fasalada barbaarinta dugsiyada hoose dhexe iyo saraba anoo ku hadlaya magaca macallimiinta iyo maamulka kala duwan ee dugsiyada today schools waxaan halkan ku wargelinayaa bulshooyinka reer Soomaaliland in annagoo ku dadaalayna inaannu ka haqabtirno ardaydayadii wax ka baranaysay dugsiyada today schools maadaama ay timid arin xanuun loo fasaxay awgeed oo iyadoo aan ku amaanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida fiican ee uu ilaalinayo caafimaadka dalka iyo dadkaba waxa la fasaxay muddo ka dhigan 4 week waxaanu cuntay weeyay 4 week in ardaydi wax ka baranaysay dugsiyada today schools in ay ku maqnaadaan iyagoo aan wax barashadoodii markaas sii wadan ta kale aanu ka duulanay hadaan nahay dugsiyada today waxa weeyi waasi ay wasaaradda wax barashada ay nagu wargelisay ama ay ka sheegeen ba TV-yada in aan dib loo dhigayn imtixaankii shahaadiga ahaa ay galayeen ardayda fasalada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalada 8aad sida laaj ligeed waxaan dhamaan ardayda dugsiyada today u diyaarinay barnaamij aan iska kaashanay TV-ga Star TV oo maalin kasta ka bixi doona TV-ga muddo 4 saacadooda oo ka bilaabmi doonta 8 iyo barka ilaa 17 iyo barka waxa yeelan doona fasalada lower primary-ga oo ugu horeeya ardayda fasalada 8aad oo casharadoodu si toos ah uga socon doonaan macallimiintuna ay halkan ka baahin doonaan casharadaas fasalada 8aad iyo 5aad iyo 6aad iyo 7aad 4 fasal waxa si toos ah uga socon doonaan TV-ga Star casharadoodii way macallimiintoodii ugu dhigayaan guriga 17 iyo barka laga bilaabo ilaa 12 iyo barkana waxa haadir ku soo noqon doona ardayda dugsiyada sare oo ugu horeeyaan fasalada 4aad 3aad iyo 2aadba iyadoo markaas halka ay dhamaan casharadii muddadaas fasaxa kooban ah ay insha Allah ta'ala halka kala socon doonaan si aan waqtina uga lumin casharadina inay uga habsaan waxaan halkan daba waalidiinta faraya in la ilaaliyo ardayda iyo waxbarashadooda waqtiga TV-ga loo daaro waqtiga loo ilaaliyo la soo toosiyo la idhaahoyo ama aboo diyaar garow casharadii maadaama ay macallimiintii ay haw iyo hawlwadeenadii dugsiyada today ay ku wadaan casharadii oo waxbarashada ay ku bilaabmayso waxa kale oo diyaarnay isagana barnaamij la yiraahdo Google Classroom. Google Classroom waxa weeye application waxaad kala soo degaysaa Play Store-ka waxaad ku qoraysaa Google Classroom marka aad la soo degto kadib waxaad gelin doontaa code dhammaan waalidiinta loogu soo diri doono ama password loogu soo diri doono WhatsApp-ka oo ay diyaariyeen markaasi hawlwadeenada dugsiyada today qaybtooda farsamada
marka Google Classroom ka waxaad kala socon doontaa 10 oo iyaguna wixii de ardaydi ka hooseysa 5 ee lower primary ga ee laga tagay TV ga aan ka baahin aan waqtiga muddada la ino qabtay ee iskuulada dib ay noogu furmi doonaan insha Allah ta'ala yeenaynaa dib inooga dhicin insha Allah oo inoo nabadiyadii ko nabada isku soo noqono kala sideen ku soo noqono aan waa dib hawshan jirtaa laakiin sidee waa turufa keenay aan inahaasi ayaa doonaynaa ku soo gabagabeeyo aan barnaamijkan si fiican loola socdo waalidkuna wax barashada ay ardayga ay controlaan maanta waa maalintaadi macallin mahor joogo adaw macallina aan macallimiintina halka ma arinka ka baahinayaan aduuna waalid insha Allah ta'ala in ka gudbi doonaayo sideen caadiyad bin ku soo noqon doonaaye